swsare waxaa farxad noo ah maanta inaannu kugu <laughs> soo dhowayno xafladdan xilwareejinta exukuumaddii xilxaynta ay shaqaday sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xilwareejina waxqabadkii dowladda federaalk soomaaliya guud ahaan gaar ahaan xukuumadda ee ayilaa auyoakuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo siyaasadii wuu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka mudaxileedka afarta sano ah ee loo igmaday inuu dalka hogaamiyo sidaa xasuusataan haddaan soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa dib u heshiisiinta dibu-eegista dastuurka dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta sarraynta sharciga iyo dibahabaynta hay-adaha garsoorka xoojinta nidaamka federaalka ah iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma arrimaha amniga wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay madaxweynuhu markii uu mudo kooban joogay xilka hayay waxa uu tegey wasaaradda gaashaandhiga oo aawada ogeydeen inuu muddo deganaa xafiis ayu ahayd xarun ayu ahayd waxa uu eegay sida ay u dhisan yihiin ciidankeenna maamulkooda qaabka hagiddooda waxaa u muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaan geliyo oo la ogaado qof kastaa fayl yeesho qof kastaa raadraac yeesho qof kastaa meel loo maro yeesho xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay arintaas madaxwaynuhu waa ka dhabeeyey waxaanu xukuumadda faray in la diiwaan geliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raarraac sugan leh tababarkoodii oo la teyeeyey qaybihii kala duwanaa ey lahaayeen oo aad loo xoojiyey karti iyo awoodna maanta u leeyihiin in ay wiiqaan al-shabaab iyo nabadiidka amnigana gacanta ku hayaan waxa kale oo shaqo weyn aynu ka qabannay iyadoo laga turjumaayo siyaasadii hagidii madaxweynaha dib u heshiisiinta dalka oo xasuusataan markii la doortay madaxweynahaba in magaalada gaalkacay oo aanan ug nabadaynteeda ka shaqayn jirin uokii ay forseed u noqotay dadku labada dhinacba inay isaga gudbaan dib u heshiisiinta ka hanaqaatay gobolka mudug shabeellada hoose iyo galguduud iyo meelo kale oo dalka ka mid ah iyo in aynu salka u dhignay qorshaha dib u heshiisiinta qaranka oo maanta hage inoo ah eedibugeegista dastuurka oo dhammaystiran dhinacyadeedii ee xagga farsamada guud ahaan cutubyadii ay ka koobnayd

wax badan oo shalay ugu dambaysay intii xukuumadda xilgaarsiintu im f iyo weld bank dayn cafiska mashruuca aynu kala shaqaynaynay sida uu hore ugu maray dakhligui u kordhay miisaaniyadii laba kun iyo toddobyo tobaniyo maanta lakuniyo todaataauniyoaaaanfaraqa weyn ee u dhexeeya aa ka warqabtaan oo aa ogtihiin waxaannu dhaxalnay aniyo labaatan wasaaraood iyo abaatan wasaaradood xukuumaddu kamid tahay شنيا إيه لباتن كم إذا بدخل أورورين شري دوري تمن شركة ضدنا ما دولة فدرالية الصومالية أي كورورين شري دخلها وهو أكيد إن كدخل جاء مع شروه أي قيبة هان برا في تاسيليهين شقوين بالله قبتي ما أنت هو حي وسارد مالي الدهرمود أطهاي نظام مذايسن ودخل أو أورورين أه يسير إيه في سكامة ذي جدر القبطه أو ملك أوروري garsoorka iyo cadaalada dibahabayntiisa ayaa wax badan laga qabtay golihi adeega garsoorka oo meel maray golaha shacabkana horyaal jaranjirooyinka uduw u hadayna inay marta ay tahay iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyaduna kamid ah halbeegyada dowladnimada muhiimka u ah mudane raiisal wasaare aragtida madaxweynuhu waxay ahayd dalkan in siyaasad iyo sharci lagu kala hago intii xukuumaddani sirtay toddobiyo lixdan sharci iyo heshiis oo caalami ah ayaa maray saddex iyo labaatan ka mid ah wa ay dhaqan galeen oo madaxweynuhu uu saxeexay marka waxay tusaysaa in sharciga iyo nidaamku halbeeg iyo hage u yihiin dalkan waxa aynu ku shaqaynayna soomaali ku wada joogi karto kuna mid ahaan kartaana ay tahay sharci iyo nidaam iskaashii cagga caalamiga ah ayaa qayb kaloo weyn ah madaxweynuhu hormuud ka ahaa isdhexgalka dhaqaale ee geeska afrika oo ay macnaheedu tahay isdhexgalka ummadda soomaaliyeed ee geeska afrika degta soomaalida geesku qoomiyad ahaan waa ummadda ugu ballaadhan juqhraafiga ay degan tahay ummadda geeska afrika oo dhan taas waxaa hormuud ahaa madaxweynaheenna waana hirgashay isdhexgal dhaqaale iyo isu socod maanta inuu ka hana qaado geeska afrika qof kastoo soomaaliyeed meel kastoo uu joogabana waxay u tahay faa'iido weyn doorashooyinka ayaa ugu dambeeyey e baarlamaanka iyo xukuumaduba waxay ansixiin sharcigii doorashooyinka ha yeeshee si dalka la isugu hayo oo la ysugu jiido waxaa hadda aynuahaynaa heshiiska siyaasadeed ee ay madaxweynaha iyo madaxda goboleedadu kale saxeexdeen ooy hirgeliyeen golaha shacabkuna uu shalay ansixiyey labada aqal ee baarlamaanku aan idhaahdo cafwan ay hirgeliyeen shalayto oo ay meelmariyeen waxaan ugu hambalyaynayaa e golaha baarlamaanka federaalka soomaaliyeed go'aanka taariikhiga ah ee shalayta ay noo meelmariyeen waayo doorashadu waxa ay kaabtaan nabada in nabad iyo cod lagu kala baxo halkii qori iyo khilaaf iyo dagaal iyo rabshade ay iman lahayd marka almidan waasic waxaynu samayn doonnaa oo hogaaminayo raisul wasaaruhu sharcigaas haddaynu ku xisaabtanno heshiiska waxay inoo furayaa fursadna inoo siinayaa in miidaan ballaadhan oo lagu tartami karo naynu helno ugu dambayntii waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka